anigu sidigaygi baan sitaa muusow burcowaa kuu diyaar ama qori soo qaado kuwii taangiyada iyo diyaaradaha iyo beebeeyada sitaa waddo la mariyaa kuri waddo markaa waxa weeye mudaaharaadku waa sharci haddaanaan dhiman ilaahay ammaanada naga qaadin maalin walba waanu garab taagana waanuna u dhimanaynaa beer kale xabadda waanu u dhigaynaa waxaan leenahay maxamed kaahin adaa wasiira daakhiliya 12 bishan oo ku beegan maalinta khamiista waxay shacabka soomaalilan ay ku nool gobollada soomaalilan ay ugu baaqeen inay isugu soo baxaan mudaaharaado salmiya shacabka caasimadda labaad ee soomaalilan ee burco oo ka hadlay arrintaasi ayaa ku taageeray xisbiyada mucaaradka dabadbaxyada ay ku dhawaaqeen iyagoo arrimaha xisbiyada mucaaradkana siyaabo kala duwan uga hadlay waxaana ka mid ah hadalladoodii haraadka mudaaharaadka dhacaya khamiista insha allaahu waa la ysugu imanayaa waana la soo bannaanbaxayaa burco waa diyaar muusow burco waa kuu diyaar ama qori soo qaado kuwii taangiyada iyo diyaaradaha iyo beebeeyada sitaa waddo la mariyaa kuri waddo markaa waxa weeye mudaaharaadku waa sharci shalay waa adigii ku mudaaharaadaya daay riyaalo kaahin waa adigii dhangadba kaaga saarayaa lahaa oo tv-yada iyo media way ku jirtaa youtube-ka insha allaahu tacaala idamka ilaahay somalilan way mudaaharaadaysaa labada xisbina way soo baxayaan fagaaraa taxriir baa laysugu imanayaa ama ka nax ama ku farax maantana afar baad xidhay ama afar xidh ama ku nin xidh waa laysugu imanayaa mudaaharaadka waana silmi nin qorisitaa ma jiro nin wax shiidayaa ma jiro waa dad shacab oo silmi usoo baxayo ku mudaaharaadaya burco mucaaradka waxaan leeyahy waa jilicsantihi maalin baa laidii yeedhaya haddana wax odhansa waanu joojino haddaa khamiista joojisaan mudaaharaadka cid danbo idiin soo baxaysaa ma jirto halkaasa iska joogaysaan suuqinaa iska maraysaan dadka ka mid noqonaysa haddii aan ka hadlo mudaaharaadka ay ku baaqeen jamaahiirta isbahaysiga mucaaradka aad iyo aad baan usoo dhoweynaynaa waananu taageersannahay maalinta khamiista ee lagu baaqayna si weyn dhammaan waxaan ugu baaqaynaa taageerayaasha jamaahiirta isbahaysiga si weyn ay uga soo qayb galaan maanta wixii dalka ka dhacay baynu ogeen in iyadoo oon mudaaharaadba dhicin madaxdii xisbiyada qaranka ee mucaaradka in maantaba jaadasha lagu sii hubsaday taasi waxay tilmaamaysaa xukuumaddan waqtigeedu sii dhammaanayo hadafkeedu wuxu uu yahay waxaan usoo jeedinayaa inaynu dhaafinno warkeenna inaynu isu soo baxno warku maanta wuxuu taagan yahay awood in lagugu muqooniyo muusow markuu ka xishoon waayey madax dhaqameedkii culimmadii ilaa suudaankiisi guud maanta uu hadlayey wax hadhi ma jiraane waxaa leeyahay xisbiyada mucaaradka intaad hadalka iska daysaan laba awoodoodoo siman baa gorgortame laba awoodoodoo siman sidaa u noqotaan ciidan buu ninkan idinku faanayaa waxa weeyaan ciidan samaysta taasaan anigu soo jeedinayaa marka ay taasi dhacdo sii muqdisho ka dhacday oo kale imanayso wada hadal iyo gorgortan baa imanaya ciidamada qaranka waxaan leeyahay qoriga aad sidato waxa weeyaan reer baad ahaa xukuumaddu kumay iibin adna reer baad tahay sidan waddanka lagu wado haddaad sii eegato kuwii siyaad barree la mid ahaa un badanna noqon doontaa horta waxaa sheegayaa maalinta khamiista mudaaharaadku u dhacaya xabaddana waa laysku dhigayaa inta ninay halkaa taaganna waa diyaar barna way dhimanayaan barna way noolaanayaan barka dhinta mooyaane barka noolaada waxaa ku noolaanayaa nolol caadiya imanka waxaan arkaynaa habliyo argeysalaad kula dhexdhacayo oo nin ciidana oo taliyaa oo darajistaulaad kula dhexdhacayo muusena waxaan u sheegaynaa muusow waqtigaa kugu dhammaaday markii hore haddaad tiri anigu berigii hore waxaa tiri duca qaadan mayno anigu wax dili kara duca qaadan ka maayo anaguna maanta waxaanu ku leenahay annagoo waxa istaalin karaa taraasul qaadan mayno muusow khamiistana diyaar baanu nahay meel walba waa layskaga imanayaa waanu soo baxaynaa haddii 300 iyo 300 oo kuna oo qabaal oo askari la keeno askartana dee anagu waa noqonay 2013 waanu soo eryanayni anigu sidigaygi baan sitaa waanu soo baxaynaa maalinta khamiista soomaalilan oo dhanna waa laga soo baxaya maalintay hadduu muuse doorashada qaban waa inaad bertiisa lagu imanaya waxaanu leenahay muuse doorashada qabo haddaad qaban weydo halkaagaan kugu imano haddaad nahay shacabka magaalada burco annaga sidigay waa noo diyaar maalinta 13 November haddaad doorashada qaban weydo bartaada lagu imanaya ciidanka qarankuna iyagaa nabadgelyada cidna laga bari maayo ciidanka qarankuna wayna raacayaan garbaanu saysanaa annagu ciidan shiidi mayno cidna shiidi mayno meheradana jajabin mayno cidna la shiidi maayo waa mudaaharaad salmiya oo ah shucuurta dadka lagu muusinayo mudaaharaad salmiya la qabanayo weeyaan arrintan mudaaharaadku waxaanu leenahay waxaanu aragnaa inaan waanu soo dhoweynaynaa suucaan waanu aragnaa waxaanu leenahay lixda gobol iyo weliba degmooyinkoodana ha gariiraan si nabadgelyaa iyo mudaaharaad salima aad iyo aad baan u taageersannahay dabagalena waxaanu leenahay saqadhii dubad markii uu ahaa bartaada ku jiru ahaa taliyaha booliiska
maalintii kulmiye ku mudahraday madaxtooyada horteeda madaxtooyada la shiiday sidee u dhex socdaan cidna u xidheen cidna u rabshayn taas bartii oo kale ugu jirta maanta dalka inaad cidna jibto inaad masaakiin cabburiso dadka inaad la dulmiyo inaad cabburiso waa ku nacsanimo ay la tahay waxaan ka baaq uga diray madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan leeyahay madaxweyne maalintii aad xulka wada qabatay xilka ee lagu doortay waad garanaysaa shidaal ku tumarayay haddaan ahay dhalinyarada anigu sii ahaan nin baan ahay muruqmaalaha ku shaqaysta taxi shidaalku qiimuhu maraya waa la garanayaa shidaalka imika wuxuu maraya halkii litir laba laabuu maraya halkii litir halkii tobanka litir marayay saddex litir buu imika maraya halkii litir imika maraya saddex litir buu goynaya salaadis mudaharaadku wuu dhacaya waa waajib taas oo dastuurkeena dhigaya waxaan leeyahay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland qof la xidhaana qof xabsi la geli maayo siyaad baraa lagu riday haddaad madheere buuxiso iyo haddaad tabruco buuxiso iyo haddaad argeysa buuxisaba mudaharaadku u dhacayaa si salmiyaan aan u dhacayaa halka waxaan dhalinyarada gobolka tag dheer baan uga dirayaa mudaharaadku u dhacayaa khamiista waynu soo baxaynaa madaxweynaha muuse biixi iyo xulufadiisa waxaan u sheegayaa inay waddanka dhibaatada ka daayeen weliba dabagale hanjabaadda iyo faataha bakhda aad hayso adeer meela la tegi maysid aday kugu soo noqonaysaa baa lagaa yidhi soo waxaad garatay maaha annagu waxaanu nahay maxaan ku dhahdaayay garbaha uu ku duulayo wadani waxaanu nahay garbaha cabdiraxmaan ciro haddaanaan dhiman ilaahay amaanada naga qaadin maalin walba waanu garab taagana waanuna u dhimanaynaa beer kale xabadda waanu u dhigaynaa mudaharaadku dhacaya magaranaysa mudaharaadka laga qeybooda magaranaysa ante ood ogtiin dalal kale hadde mudaharaadaga caalami ka mid a magaranaysa oo de miciishadda iyo shidaalka ka mudaharaada ma ogtiin annagu maanta dee reebur canahayd u mudaharaadmayno dede mucaaradka u mudaharaad mayno ee waxaan ka mudaharaadaynaa miciishadda iyo shidaalka kaca magaranaysa ade dee mucaarad isagu dan buu leeyay isagu wuxuu doonaya inuu doorasha helo ma garanaysaa annaguna dan baan leenahay danteeda wax weyan in miciishadda dee iyo shidaalka dee hoos loo dhiga ma garanaysaa marka anigu rabur caana waxaan ku mudaharaadaynaa brutole iyo maanta khamiistaba waxaan ku mudaharaadaynaa shidaalka iyo miciishadda dhalinyarta reebur ca haddaan nahay inaanu mudaharaadaynaa dalku maanta halku xaalkiisu halku yahay iyo halku marayo waan la soconaa waan la wadoogsoon yihin saddexda gobol ee Soomaaliland mudaharaadku aad iyo aad khamiista ha ugu bilaabmo ha ka dhaco waxaan leeyahay ero iyo xirsiyo iyo qolada mucaaradkana haddii uu mudaharaadkaas khamiista dhici waayo baaqdo waxba ma jeedininba dib dambena waxaa soo jeedisaan uma qaadanan mudaharaadkaasna waxaan u aragnaa mid xal u yahay sidii madaxweynaha iyo xukuumaddiisa loogu soo dabaalilaa sharciga xukuumaddu waxay awoodsanaysaa awood ciidan taas oo ay ka horgeynaysa shacabka taasna xal maaha xadhigu xal maaha xabadda xal maaha waxaan leynahay xukuumadda xal ha keento shacabka hala hadaaranto xisbiyada hala kulanto saqadi dabagalena waxaan leeyahay oni waa la mudaharaadaya waxaan hadalkays ka nac muuse biixi dhiidhiisii baa tobanu ku naqaanaa anagu muuse biixi waa ku soo diray muuseagu soo adeegsaday ina kaahiniyo waxaan leeyahay muusena oo idinkii shaanida ku qarxinayay madaxtooyada markuu siinaanya u joogay wixiini markaa awal horeba waa tiini nimankaa weydeenu marka waanu mudaharaadaynaa oonu soo baxaynaa dadku ma hubaysna hubna ma sitaan baasukana ma sitaan qoryana ma sitaan waa la soo baxayaa un boorar baa la sitaa qofku reygiisu cabiraya dowladda waxaan ugu baaqayaa iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha ciidamada dabagale inay bulshada ka daayaan bulshada u tulaan oo ka daayaan waxaano buuqa iyo waxaano qaylaa haddaan iyagu fidmo abuurin fidmo ma dhacayso dadku way soo baxayaan reygooda cabirayaan dhibaatana ma jirto soomaaliland annagaa nin walba ka jecel waayo nabadda anigaa ku nool adigaa ku nool madaxweynahiiyo dowladda qura kuma noola shacabka oo dhan baa ku nool waanu garanaa nabadgelyadu waxay tahay waxaan leeyahay wasiirka arrimaha gudaha maxamed kaahin axmed iyo dabagale siiba maxamed kaahin iyo maxamed kaahin nin weyne oday u ahaa iminka muddooyinkii u dambeeyey wiigagii u dambeeyey siduu hadlaya si aan jeclaystay maa kolleyo kolleyba hanjabaad iyo qaylo iyo buuq waxaad moodaa inuu noqday afhayeenkii xukuumadda inkastuu yahay wasiirka arrimaha gudaha waxaan leenahay mudaharaadkaas wuu dhacayaa axmed maxamuud ibraahim boqore c b a t v burco